dowladda soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda kenya shalay iyadoo sidoo kale u dirtay safiirka kenya walatashi dowladda federaaliga ayaa ku eedaysay dowladda kenya inay faragelin ku hayso arrimaha soomaaliya iyo doorashada falastiin axmed iimaan ayaa haddaba wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud ka waraysatay xiriirka kenya iyo dagaalada etoobiya ugu horeyn waxay weydiisay sababta ay u eriyeen safiirkii kenya kii soomaaliyana ay ugu yeerteen falastiin waa mahadsan tahay horta aan ku saxo safiirka kenya lama erinin dowladda soomaaliya iyadoo qabta tabashooyin ayay waxay u yeerartay safiirkeeda u fadhiyay dalka kenya si aan wada xaajood iyo wada tashi u samayno waxaana la faray safiirka kenya u fadhiya soomaaliya in uu caasimadiisa ku noqdo oo uu la tashi soo sameeyo marka eriid ma aha waa nidaamka diblomaasiyadda ee dalalka qaarkood markii ay jiraan ama arrimo xasaasi ah ama ay jiraan tabashooyin ee la sameeyo oo dhici karta ma aha markii koowaad maxay tahay waxyaabaha aad ka dowlad ahaan tabanaysaan oo kenya aad ka tabanaysaan walaahi markii koowaad waxay ahayd kenya ayaa sidoo kale safiirkeeda u jooga soomaaliya u yeeratay dib ugu yeeratay annagana fartay safiirkeena fadhiya kenya inuu muqdisho yimaado oo uu wada tashi la galo marka annaga ma ahayn qoladii ugu horreysay oo sidaas samaysay dabcan laba waddan oo daris ah oo walaalo ah oo maaragtaa wada xaajood dheer iyo arrimo badan oo leh ganacsi humanitarian security wajiyo badan xiriir leh baan nahay waana dhici kartaa in markaas ay mararka qaarkood soo baxaan waxyaalo la kala tabanayo marka markii hore kenya ayay ahayd cadii wax tabanaysa hadda maxaad tabanayseen adinka oo aad ku salayseen inaad u yeertaan safiirkeena wallaahi warqadda lasoo saaray xukuumadda federaalka soo saartay way caddahay waana ku qodobaysan yihiin arrimaha aan ka tabanaynay taas waxaa ugu muhiimsan in kenya ay in muddo ahba ay maaragtaa culays ku haysay siyaasiyiinta soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay maaragtaa farigelin toosa ku hayso arrimaha doorashooyinka oo ah arrimo gudo oo dalna aan dalkiisa loo baahnayn inuu ku xadgudbo waxay ka mid tahay tobanka qodob ee ugu horeeya charterka ama axadiga lagu aasaasay african unionka 1963 in aan dalna dal kale arrimihiisa daakhiliga ah ku farigelin wasiir waxaa jirta dhinaca kale waddanka dariskana la ahee ethoobiya waxaa ka taagan qulqulatooyin gaar ahaana gobolka waqooyi ee tigray dagaalkaasi wuxuu dhexeeyey maamulka gobolkaasi iyo dowladda dhexe maxay tahay aragtida dowladda federaalka ay ka qabto dagaalkaas arrin aragti ah oo dowladda federaalka ay ka qabi karto dalka kale gudihiisa waxa ka socda runtii ma jiraan aan ka ahayn in ethoobiya ay sidoo kale iyadana tahay dal daris nala ah oo wixii ku yimaada oo ah maaragtaa ama dagaalo ama maaragtay wixii kaloo sababi kara in regionka oo dhan uu noqdo xasilooni darro dabcan annagana waana saameynaysaa taas walul waa ka qabnaa mid bini aadannimo marna maaragtay dad khilaaf siyaasadeed iyo dagaal iyo usoo kala dhexgalay ma jeclin in maaragtay aan aragno sidaan annagaba u jeclayn in waddamada kale afrika nala ah ama gaar ahaan kuwa dariska nala ah aysan ugu farxaynin ama aysan u rabin regionka inay ku yimaadaan wax khalkhala waxaa jira warbaahinta qaar inay sheegeen in ciidamo soomaaliya ay ka qayb qaadanayeen dagaalka waqooyiga ka socda kuwaasoo dowladda federaalka asmara loogu tababaraayo ma jirtaa arrintaasi waxaa kala socoto arrintaas ma jirto arrintaas wax ka jira male wax caqli gala ma aha annaga ayaa u baahan ciidamadeenna
أمنيقة إني هالكان كهول قلان واحد تاس معها مد معركة عقل قلان ما معقولنا ما مجرت وزير كريمها دي بدأ سوماليا محمد عبد الرزاق محمود وقور رمي فلسطين أحمد إيمان لنا عكلنا الدولة كينيا يا قلبتا صوص عبتي ورسا حافظة هذا يكوش يقيسو إن أنا وحور قلين الرسمية كهل إن الدولة الصومالية وكو سابسن إن سفير كيدا لوكاس تومبو وكبحو مقالة مقدشة عاصمة ده كينيا وحي يكوش يكتب وصحافة ذاتك إن أي كحنتا هي قوان كاي قادة الدولة الصومالية إسلا ورصحافة ذاتك كصبحي وزارة داريمها دي بدأ كينيا يا وحال وشاقي إن دولة كينيا يحترامي سمى باديد عالمي آه إي آي كتشيغا مدح بناني دار دولة دي تنسياسة دي ودن كستقارهان ودمد أفريكا كينيا وحي شاكتي إن أي سود وين يسود تلابوين كاي قادين دادك الصومالي دا إيه شيسكي دحمري الدولة الفدرال كي مامول قبل دي دا يكو ساب سنة دورشد اللبا كون يلاباتن لبا كون يكوب يلاباتن السلام عليكم وروان نكي صاحب كيلا واي وابلس كورن وارقم حوش يا جاي والورما وارم حالي قدر كسا سيدو قف عدر قبا حاك اخلدن وروان خيا بيانوكما ودي نكو واحد بدينا ندخل بغني وارمدي السنية وربما ما هيسان شو ورحين كيا حاسو كرلي مانت وارملاها واقفتا ما هيساني مي دارو غين إن دلك إياه الدون كبو كتشلو حانون ككوفر سقالية طبال وانو ولين دمان ولا ينيري كلافقادة وارسو تي لدبعية حيراديه حالة بغنسة وارهادي حيراديه لدبعية تاس معنى هيدو ما هينو كورونا فيرس دماضي لكن ولي وشرا عذركم وانا تحدرتان او دادك كفوغاتان مصطفى كبضان هالمت وابد بادة ديني اس الالية او كالفوغاتان ميل كستاة شوكتان با والله وارونتي وكو ماتي هاي انتو نحسوسي لكن انو صاحبين وهاي متكينا حنون مقابو السيدي باي ديباتكو نغان كرتا ودفر ديجين قف قصتو عودر كودعو لقا ما عارك كرا علامدها عودر كان ايادو اي سيدة سيدة تهي وو قدبين كلا دادك كلا حقيق دي ما نوغين تا ها وارونتا وار هدبا هدي اي سيدا تحي اينو كلا فوغانو انو وابن حمر كيو هره وحن موضي اندي باتا كلا سوك رده اينو كلا فوغانو او اينو كلا غنو دمان تلابوين كاكورتا قوو اها فايرس كاكوفر سقالية طبا بدقب كينا ايا كوچرا ساساي نوبلانا ماتسيد صاحب حي صاحب ايا ساساي نوبلانا